السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد مقال أصب مقال كمان تحنو واحد لينا سيداد أولي كرتو دارك مود فيسبوك كاغا تويتر كاغا يوتيوب كاغا يوليبا إنستغرام كاغا هدابا وامحي دارك مود. دارك مود هو برنامج جدا داد إكسانيسو وكالر كوضا لغدي قايو ميد مدوء كاس أو شركة ده انتو ضبضن كسو درين برنامج جدا قارهان كو براه بلشدا وحونا كا عاوينيا إناد واحد بضن كو آخر ساتو intaa hago oo ay ku daalin marka aad isticmaalayso gaar ahaan habeenkii iyo bateriga waan ayuu ka dhamaanayaa qaybta maanta waxaan ka hadlaynaa desktopka ama laptopyada loogu talagalay koow hadaan ka bilaawno qaybta facebook-ga hadaan rabno inaan dark mode ka dhigno facebook kartu wuxuu leeyahay dark mode webka laakiin kiisa application-ka weli lama soo saarin hadaba sidaan ugu dhigno qaybta dark mode-ka facebook-ga waxaan tagaynaa qaybtan kore waxaan ka soo dooranaynaa switch to new facebook oo ah interface ka cusub oo Facebook ay ugu talagashay in loo adeegsado Facebook qaybteeda webka. Sidaad arkayso, beeskii wuxuu isku soo bedelay interface cusub oo xoogaa waxaad arkaysaa inuu u soo yaraa kaaday qaabka mobile ahaan loo isticmaalo. Laakiin wali waxaad arkaysaa inuu sidii u cad yahay uusan dark mode noqon. Hadaba sidaan dark mode ugu dhigno, waxaad tagaysaa qaybtan kore, waxaad ka soo xulanaysaa dark mode. Dark mode-kan ayaan active ka dhigaynaa. Waxaad ila arkaysaa markaan active gareeyo inuu automatically isbedelay interface-kii Facebook. Hadaba hadaan off dhaano dark mode-ka isla markii sidiisa ayuu cadaan kusoo noqonayaa. Hadana dark mode ayaan ka dhigaynaa dark mode ayuu noqday. Haddii aad rabtid inaad sidaadi hore kusoo noqotid oo Facebook classic-gaaga kusoo laabatid, waxaad tagaysaa switch to classic Facebook oo kusoo celin doono sidii markiisa hore uu ku ahaa. Midka labaad waa inaad ka dhigtaa Twitter-kaaga dark mode. Si fudud Twitter-kaaga ayaad soo galaysaa, waxaad ka soo dooranaysaa qaybta More, waxaad ka sii dooranaysaa Display. Waxa ku soo baxayo qaybtan Customize Your View-ga. Si aad ugu dhigto Dark Mode, waxaad kala xulanaysaa background-ka. Hadda anaga waxaan u saaray default-iga oo ah cadaanka. Waxaan ka dhigaynaa dim oo ah blue dhaga camal xoogaa madowgii ka soo iftiin badan. Sidoo kale, madow toos ah oo Dark Mode-ka noocan ay ugu noqonayo. Sidoo kale, waxaad bedeli kartaa colors-ka uu leeyahay Twitter-ka. Su'aalahan inaad kalarada meesha ayaa loo kale aad adeegsan karto. Kadibna waxaad si fudud u taabanaysaa dan. Waxaad arkaysaa inuu Twitter-kaagii dark mode isku bedelay. Midka saddexaad waa YouTube-ka. YouTube-ka waxaad arkaysaa inuu asagana caddaan yahay. Oo dadka intooda badan YouTube-ka ay isticmaalaan. Sidaa darteed, YouTube-kaaga si dark mode ugu dhigto, waxaad tagaysaa qaybta kore ee icon-ka ku saaran. Waxaad ka soo dooranaysaa dark theme. Waxaad ka sii dooranaysaa dark theme on. Waxaad arkaysaa inuu YouTube-kaagina isku bedelay dark mode. Midka afaraad waa Instagram-ka. Instagram-ka wuu ka yara duwan yahay saddexdii hore aan horey soo sharaxnay. Instagram-ka markaan rabno inaan dark mode ka dhigno, waxaan u baahanahay extension dheeraad ah. Hadaba extension-kaas aan u soo qaadano, waxaan furanaynaa tab cusub, waxaan ku qoraynaa Chrome Web Store. Waxaan ka sii dooranaynaa extensions Chrome Web Store. Halkan ayaan ku qoraynaa dark mode for Instagram. Waxaad ka sii dooranaysaa qaybta extensions. Hoos ayaan u soo soconaynaa, waxaan arkaynaa Night Mode for Instagram. Noocan ayaa ugu wanaagsan oo ku qoran tahay Overhead by Smart Link. Noocan ayaa Add to Chrome ayaan dhahaynaa. Kadibna Add Extension. Waqti yar uu qaadanayaa oo ku jeeg gareeyo sida uu extension-ka u shaqeeyo. Si aad arkaysa qaybtan hoose, wuu nuu soo degayaa. Kadibna isaga automatically browser-ka ula falgalayo. Halkan ayaa kugu soo qorayaa Night Mode for Instagram has been added to browser-ka markaas aad isticmaalaysay. Haddaan ku soo laabano Instagram-ka oo aan page-kan refresh dhahno, waxaan arkaynaa inuu automatically Instagram-kan isku bedelay dark mode. Sidaas ayaa Instagram-kaagana u dhigi kartaa dark mode. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar. Haddii aad doonaysid muuqaalo noocan oo kale, ku soo biir channel-kan oo subscribe saar. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan, muuqaalka xigo, ku mahadsantiin.